kulanti wanaagsan daawad yaal kula soo dhawaada barnaamijka siraha militariga ee warqaa TV waa jimco 23ka bisha abril sanadka 2021 waana maalintii 11aad ee bisha barakeysan ee ramadaanka barnaamijkan waxaan ku soo qaadanaa dhammaan xogaha iyo dhacdooyinka la xiriira awoodaha militari ee dalalka caalamka iyo SBS-yada ciidan ee adduunka ka jira maanta barnaamijkan waxaan ku soo qaadan doonaa Ethiopia dalkan Ethiopia waxaa lagu sheegaa mid ka mid ah dalalka ugu awoodda wanaagsan ee ciidamada qaaradda Afrika haddaba kaalintee ayuu dunida kaga jira waa kuwa dalalka ay ishayaan yaa ay yihiin xulafada uu ku tashanayo Ethiopia miyay Soomaaliya u aragtaa dalka keliya ay ku badbaadi karto maxaadse ka ogtahay qorshaha nukliyeerka uu ku horumarinayo dalkan muxuu yahay damaca Ruushka Shiinaha iyo Faransiiska ay ku taageerayaan qorshaha nukliyeerka dhammaan jawaabaha su'aalahaas ayaynu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeena fadlan haddii aad nagala socoto qaybteena YouTube-ka ha hilmaamin inaad sii share garayso like iyo sidoo kale farriin celisna aad ku samayso sidoo kalena subscribe aad dhahdo page-keena haddaad Facebook aad ka daawanayso fadlan like saar oo sii share garee isla mar ahaantaana page-kan follow soo dheh mahadsanid jamhuuriyadda dimuqraadiga ee federaalka Ethiopia waa dal dhaca geeska Afrika caasimada dalkan waa magaalada Addis Ababa oo ah magaalada ugu weyn ee waddanka ku taalla caasimada Addis Ababa waa magaalada 13aad ee ugu dadka badan caalamka iyo midda labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Ethiopia waa dal ballaaran oo aan wax ee bad ah lahayn waxa ay xuduud ahaan la wadaagtaa Eritrea oo dhinaca waqooyi ka xigta Soomaaliya oo bariga ka xigta Kenya oo dhinaca koonfureed Suudaanta koonfureed oo dhinaca galbeed iyo Suudaanta caadiga ah oo waqooyi galbeed kaga beegan dalka Ethiopia ayaa ku fadhiya dhul baaxad ahaan lagu qiyaaso 1,100,000 oo square kilometer waxaana mujtamaca dalkaas ee dhaca geeska Afrika ay markaasii ku dhow yihiin ilaa iyo 900,000,000 Ethiopia ayaa ka kooban 10 gobol oo u dhisan qaab ismaamul federaal ah waxaanay hoos tagaan dowladda federaalka Ethiopia dalka Ethiopia ayaa waxaa degan qowmiyado kala duwan qowmiyada ugu badan ee dalkaas waa oromada oo ah 400,000 dadka waddankaas amxaarada oo 250,000 ah soomaalida oo 200,000 ah iyo tigreega oo 600,000 ah dadka degan waddanka Ethiopia waxay ku hadlaan luqado gaaraya 70 ilaa 80 luqadood oo ay ka mid tahay afka soomaaliga luqadda ugu weyn ee laga hadlo dalkaas waa af amxaariga dalkan waxaa awooda iska leh ra'iisul wasaaraha waxaana hoggaamiya Abiy Axmed laakiin waxaa madaxweyne ka ah weyn ee lagu magacaabo Zahle Work Saudi dhinaca diimaha Ethiopia waxaa laga caabudaa diimo aad u badan 35,000 waa Kristan laakiin muslimiinta ayaa dalkaas ku badan waana 61,000 3.2% diimo kale ayaa laga caabudaa waddanka haddaba aan u soo gudubno awoodaha dhinaca ciidamada waddanka Ethiopia dalkan Ethiopia ayaa sanadkan 2022 waxa uu galay kaalinta 6aad ee qiimeynta sanadlaha ee awoodda military ee caalamka ee markaas uu sameeyo wargeyska Global Firepower waddanka Ethiopia ayaa guud ahaan mujtamaciisa ee lagu sheegaa in ay 900,000,000 ku dhow yihiin dalkaas waxaa ciidamo noqon kara dad gaaraya 100,000,000 laakiin wargeysku wuxuu leeyahay ilaa iyo 31,000,000 dad ku dhow ayaa dagaalka qayb gali kara dadka gaara da'da loo ogol yahay inay ciidamo ku biiri karaan militariga waddanka Ethiopia ayaa lagu sheegay inay ka badan yihiin 2,000,000 sanadkii tirada guud ee ciidamada militariga ee diyaarsan ee waddanka Ethiopia ayaa sanadkan lagu sheegay 462,000 oo askari dhammaan ciidamadaas ayaana hadda si active u shaqeeya dalkan ma lahan ciidamo kayda oo fadhiya iyo sidoo kale ciidamo gaar ah awoodda ciidamada dhulka ee Ethiopia haddii aynu isdul istaagno ciidamada dhulka Ethiopia waxay haystaan 365 gaadiidka dagaalka ee tangiida loo yaqaan gaadiidka gaashaaman ee haystaan ciidamada Ethiopia ayaa ah 130 gaadiid oo ah kuwa gaashaaman tirada madaafiicda iska xeeya ee haystaan ciidamada dhulka Ethiopia ayaa gaaraya 65 madaafiicda dagaalka madaafiicda la jiido ama kuwa iswada ee ciidamada dhulka Ethiopia ayaa ah 480 madaafiic ciidamada dhulka Ethiopia ayaa haysta 180 baabuurta xambaara gantaalada dhinaca wada ciidamada ee cirka Ethiopia waxay haystaan guud ahaan 92 diyaaradood 24 ka mid ah diyaaradaha ay haystaan ciidamada cirka ayaa ah noocyada dagaalka loogu talagalay diyaaradaha xamuulka iyo gaadiidka loo isticmaali karo ee ciidamada cirka Ethiopia ee haystaan ayaa 9 diyaaradood diyaaradaha tababarka ee ciidamada cirka Ethiopia ayaa dhan ilaa iyo 26 diyaaradood ciidamada cirka Ethiopia ayaa haysta 33 diyaaradood oo ah kuwa qumaatiga oo kacay helicopter-ka loo yaqaan
سيداد كاميدا ديار داها قوماتيكو كا عيدا مدى إيتوبيا ايا او ديار سانين ادقال كا غيب غران عيدا مدى إركا إيتوبيا ما هايستان واحد ديار داها او فلينكا راهو القلادة غاركا هادبا ايادو ان اود عيدا إيتوبيا هيركا غارسي سنتهاي واكوه دلالكا اي حكومة دادي سوباي سهيان إيتوبيا ايا دوانتان واحد غشاي دقال كي غوبل كا تكريغا وحانا كفران اغاق دقال او غيماني سوداني مصر كواسو اسكو هيان بيها وبيغا نير إذا مدى السودان يكو إيثوبيا أيا آقا حدود إسكو فرساري لكن ولي وحا لغدق إيا إن دقال توسا أو لبدا دولو دا إسكو هبقاتان ودعو قرابك إيثوبيا وحا كبحا مرايكن كو مددار صاحبي أحايان وحي كدبي يي دقال كي رزول زارع بي أحمد وكو قاضي قبل كي تكريقي مامولاي مددار ودكاس لكن مامول كودو دعي هادبا يدو إيثوبيا يقارك أسارتها دقال أي لغش السودان هادانا وحاي حولو فلات هاي دلال ايوكوه الرأيان روشك ياشينها روشك ايا ديارين ايا انو اوود عيدان كو تاغيرو ادي سوابا سيدو كالي حكومة دا موسكو ايا ادي سوابا كو تاغيريسا ان اي هلان اوود ملتري او ايوكو جران نوغليار شينها ايا سيدو كالي داقالو واليا كو تاغيري اي توبيا ما داما اي كلا قوستان مرايكنك فرانسيسكا ايا صاحب دولا ادي سوابا وانا علامت كلاو موجين ايسا ان يوروب اي ولي تاغيريسو مامول كابي أحمد لكن انتا صودان وحا إيتوبيا يوغو مهمسان صوماليا وليو غارهان حلقو وحافيسك فيلا صوماليا جوغو مدحويني محمد عبدالله فرماجو لابدان دالو وحا يساميستان إسكاشي ملتري إيه مدقاله أيوغو أو أه صاحيبادو قوين أغو بالكاق إسك أفريكا إيتوبيا سيدو كلا وحا يكو تشان إسابيها صوماليا أيوغو هاتان قراطيق إذا مدى كوا بدا هدي لصوور رادي صوبا وحا يبيها صوماليا واركتا ميلا يسالي كارتو oo isaga difaaci karto awoodaha soo hujuma laakiin hadii fil Soomaaliya ka togo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lama oga waxa soo kordhi kara dalkan wuxuu sidoo kale haystaa taageerada Eritrea oo ayadana bad haysata iyo wadanka aan walaalahan ahay ee Djibouti si kastaba Ethiopia da Abiy Ahmed uu hoggaamiyo waa Ethiopia loo maleeynayo inay tahay mid furfuran oo heli karta saaxiibada gobolka iyo kuwa kale ee caalamka laakiin su'aasha taagan ayaa ah ma baa dhigi karaan awoodaha isbiirsada ee Masar iyo sidoo kale ee wadanka Sudan oo ay hadda isku hayaan Wabiga Nile labadan dal ayaa haysta taageerada dalalka ugu badan ee wadamada jaamacadda Carabta sidoo kale waxay saaxiib yihiin wadamada reer galbeedka oo Mareykanka ugu horeeyo laakiin dadka falqeeya arimaha military ayaa aaminsan in dagaal xilligan gobolka ka dhaca ay keenay karto macluul xoogan oo gobolka markaasii soo foosaarta gaar ahaan dhinaca wadanka Ethiopia oo dhawaantan dad kumaraana oo ka barakacay gobolka Tigreega ee galeen wadanka Ethiopia. Barnaamijkeena maanta intaas ayaan ku soo gabagabeyn doonaa insha Allah. Hadaba dalkay ayaa jeclaalahayd inaa ogaato awoodiisa military iyo xogaha ku geedaaman. Fadlan qaybta fariintay noogu reeb waxaana dhamaan daawadayaasheen ugu mahadcelinaynaa sida muuqata ay inoogu dhiirigeliyaan barnaamijyada aan halkan ku soo gudbino. Fadlan subscribe oo furaga bareelka si aad u noqoto daawadaha hela. Wararka iyo warbixinada aan mar walba halkan ku soo gudbino hana moogaan inaad si share gareyso aad la wadaagto saaxiibadaada kale barnaamijka kala mid insha Allah intaan ku kulmi doono waxaan idinka tagayaa sida iyo nabadgelyo salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.